ودراريا غيلابني مكتاي لابني مكتاي لابني كيلا ودراريا غيلابني مكتاي gaaga dhageystayaal aynu soo qaadano xubinteena koobaad iyo barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa xubin ka hadlaysa barashada magacyada geela iyo sidoo kale heerka jacaylka Soomaalidu ay u qabto dhaqashada geela. xubintaasi waxaa inoo haya Khalid Maxamed Xasan. geelu kaalin weyn ayuu kaga jiraa nolosha Soomaalida taasina waxa cadeynaysa iyaga oo abwaanada iyo hal abuurka Soomaalidu amaan la tiriyo oo la isku qudhata ugu miisaanka culus u tirisa geela wax kasta oo ay amaanayaan ama wanaag ku sheegayaana waxa ay ku mathalaan geela iyagoo mararka qaar abwaanadu tusaale u soo qaadanaya hal caana ama sidoo kale baarqub qurux alla ku manaystay jacaylkaasi faraha badan leh ee Soomaalidu geela u qabtana waxa u sabab ah adkaysiga iyo waliba waxtarka faraha badan ee geelu leeyahay isagoo oo geelu marka aynu eegno saddexda ama afarta meersi xoolaad ee Soomaalidu dhaqdaan ka ugu samirka ama adkaysiga badan kaasi oo xamila abaaraha muddo dheer waliba sidoo kale isagoo oo biyo la'aanta iyo haraadka u adkaysan kara waqti dheer waqtiyadii hore ee aanu sharcigu jirin Soomaalidu geela jacaylka ay u hayaan daraadeed waa la kala dhici jiray waxaana dhici jirtay in la isku soo duulo oo reerba reerku ka taag roonaado waxa ugu horeeya ee uu ka furto ama uu ka qaadaa waxa uu ahaa geela waxay u bixiyaan magacyo qurux badan iyo waliba sifooyin aad u qurux badan amaanta ugu badan ee loo nisbeeyo geelana waxa kamid ah sida uu ugu adkaysta haraadka iyadoo oo geel dhaqatadu ay ku cambaareeyaan meersiyada kale ee xoolaha sida ariga iyo lo'da inay yihiin caws iyo biyo ku nool oo noloshoodu ku eeg tahay xilliga barwaaqada oo kaliya mararka qaar abwaanada qaar waxay u tiriyaan amaan ka baxday xadkii loogu talagalay oo aad arkaysid inay tahay dambi waa kii abwaan Cabdigahayr lahaa nibaan geel lahayn aakhirana lama amaanayn dadka la fagura ama ku takhasusay faa'iidooyinka tirada badan ee aan la soo koobi karin ee geelu leeyahay waxa ay geela u kala saaraan laba nooc waa godol iyo gaadiid oo godolku waa kala listo ee caanaha loo haysto nooca labaad waa gaadiid oo waa la rartaa waxaana kamid ah ratiga awrka oo reerku ay ku guuraan maadaama ay Soomaalidu ku noolayd nolol reer guuraanimo waxa ay aad ugu baahnaayeen gaadiidka la rarto kaasi oo ugu magac weynaa ratigu xilligaasi reerka haysta dhowr rati waxa uu ahaa kuwa la majeerto ee reeraha kale caawiya ratiga marka la rarayo waxa uu qaadi jiray agabka guriga iyo waliba sidoo kale qalabka uu gurigu ku dhisan yahay magacyada noocyada uu geelu u qaybsan yahay hadii aanad garanayn oo aad tahay dhageyste qof magaalo ku koray oo dhalinyaro ah waxa ugu mudan geela baarqabka waa awrka geel lagu daro si uu u rimiyo halaha waxaana baarqabka lagu xushaa quruxdiisa iyadoo oo la eegayo taariikhda awrkii dhalay isirkiisa iyo inuu yahay awr dhashiisu fiican tahay si loogu quudo geel lagu darayo haddii aad maqasho baar furan waa awrka aan weli la raran maadaama uu awrku haddii la doonayo in la raro uu u baahan yahay in la layliyo si loo baro qalabka iyo gaadiidka dusha laga saarayo iyo waliba sidoo kale hoggaanka lagu xidhayo haddaba awrku marka aanu haysan layligaasi ayaa waxa lagu magacaabaa awrkaasi waa baar furan haddii aad maqasho abeer waa qaalinta waqtigii ay ku dhali lahayd ama ay ku rimi lahayd gaadhay laakiin aan dhalin dhowr sano oo la filayay inay wax dhasho sidoo kale aaranku waa qaybta geela lab iyo dhadigba aan gaadhin da'dii ay wax ku dhali lahayd ama ay ku rimi lahayd buubaalku waa awrka la rarto ee laakiin rarka daadiya ee aan la qabsanin in uu noqdo awr layli ah maadaama uu weli ku cusub yahay rarka guudkiisa saaran daafurku waa marka
awrkii qooqnaa uu ka baxay xilligii uu qooqnaa isaga oo xilligaasi bilaaba in uu daaqa cuno maadaama xilligii uu qooqnaa ee guga iyo barwaaqada lagu jiray uu isagu aan wax daaq ah cuni jirin sidoo kale geela mar kale waxa aynu u kala qaybin karnaa gaane iyo irmaan oo gaane waa marka aanu geelu wax irmaan oo caana laga listaa aanay ku jirin waana xilliga uu geeljiruhu muunaay ugu dhib badan yahay ee uu hawsha ugu badan kala kulmo geela maadaama aanu geelu lahayn wax irmaan oo caana laga listo sidoo kale irmaanku waa marka geelu geel dhalay ku jiro iyadoo inta badan ah geelu haddii uu tiro badan yahay muunaay mar walba ay ku jiraan hala dhalay oo irmaan ah maadaama uu geelu muddo dheer uu irmaanaado oo uu caana lahaado sidoo kalena uu geelu dhalo guga iyo dayrta oo dayrdhal iyo weliba gudhal labadaba uu noqdo waxaa lagu moodaa qof isagu in badan amase muddo badan geela kusoo dhex jiray weligaa geel ma raacday haa dabcan muunaay in badan ayaan geel jiro weyn ma noqon laakiin aan dabadhow ahaa dabadhowga inta aan garanayn haddii aan u macnayno waxa weeyaan geel jiraha waaweyn waxaa jira wiil yar ama dhowr wiiloo yaryar oo gacan yaro u ah oo geela la jooga oo geela sii celiya inta iyagu tuulada ku maqan yihiin ama inta ay hurdaan iyagu geela la socda inamadaa yarar ayaa hawsha inta ugu badan qabta gudinta iyo dhiilka ayay geel jiraha u sidaan geelana dushaasay ka ilaaliyaan marka anigu dabadhow baan ahaa dabadhowga laftarkiisuna dee waa geel jiro yaru waan gartay intee hoosana dabadhow ahayd muddo ku dhow sanad iyo badh ayaan ahaa dabadhowgaas weliba geelu marna waa guri joog oo guriga ayuu geelu galaa marna geelu dee waa guul oo wuxuu ka baxay reerkii waana la xergeeyaa oo dhulka daaqsimada ah baa loo xergeeyaa marka anigu waan u raacay geel la xergeynayo oo ka baxay gurigii ayaan dhowr bilood aan la joogay oon ka mid ahaa dabadhowgii hagaag khalid aniga iyo dhegeystayaasha bal haddii aad waxoogaa noo sheegto waxyaabihii kuugu saameynta badnaa ama kuugu xusuusta badnaa muddadii sanadii dheeraadka ahayd ee aad ahayd dabadhoonka waxyaabaha aan xasuusto dad badan oo geela raacay ama wuxuun ka ogina ay xasuustaan waxaa ka mid a geela xilliyada ugu dhibta badan baan xasuustaa oo markuu roob ay kaliishii tahay ee meel fog dhul fog oo hal fadhigeeda uu roobku ka hilaaco geeluna dee uu xoolaha kale uu ka dhaadheeryahay ayuu arkayaa hilaacaas kadibna waxay noqonaysaa inuu hiyi kaco oo uu halkaa roobku ka hilaacay oo laga yaabo inay 100 kilomitir jirto ayuu doonayaa inuu halkaa tago ayuu hanqal taagayaa dabadeedna waxay noqonaysaa in loo taag iyo maaro waayo oo geela la ilaaliyo oo la horjoogo har iyo habeenba halka ay xilliyada kala dhacdo mararka qaar in geel jiruhu ay iska seexdaan oo iska jiifsadaan ay helaan markay barwaaqada tay intuu kaynta iska galo iyaguna ay iska jiifsadaan oo ciyaarta habeenkii u diyaar garoobaan waxa kale aan xasuusta waxa ka mid ah geela waxa ugu dhib badan muunaay waan lagu dirine halka reeba miyaa weli lagu raac waxa weeye marka geelu haluhu dhalaan markii ugu horeysayna ay tahay nirgaha laga reebo ayay tahay marka ugu dhib badan in halaha la celiyo iyaguna waxay noqonaysaa mar kasta inay xagga guriga u soo jeedo nirigteedii yarayde maalmihii hore oo dhan ay la joogtay ay noqonaysaa markii ugu horeysay in laga reebo kadibna waxay keenaysaa taasi inay mar walba xagga guriga usoo cararaan halahu ayaamihii amase maalmihii kuugu horreeyey ee aad geel intuu hanqal taagay hal fadhigeed sidaad xustay markuu kugu sare kacay ee uu doonay inuu halkaas tago maxaad samaysay dabcan de geela dad badan baa lagu wada raacaa laakiin waxay noqonaysaa in ama geelaa loo raro halkaa uu doonayo oo geelaasi uu guuro guud ahaanba ama in la celiyo inta tan roobku ka daayo waana kaliishii baan ku yidhi roobku markaa wuu hooran yahay manada in weli daruurtii ma hoorin laakiin dhulkaa uu ka hilaacayuu fahmayaa hilaacaasuu garanaya inuu biyo yahay maadaamuu haraadan yahay wuxuu doonaya inuu halkaasi tago geela wax ka socod dheer oo ka tallaabo weynina ma jiraan haddii uu dhaqaaqo ay hashaasi ku seegto waxaa laga yaabaa dhowr saacadood gudahood in lagugu sheego meelaan cidi gaadhin hagaag aad ayuu mahadsan yahay Khalid Maxamuud Xasan oo xubintaasi ka hadlaysay magacyada geela inala socodsiinayay iyo dabcan sidoo kale xusuustiisa xilliyadii uu geel jiraha ahaa